waxgaag haatan waxaa si toosan u gudbaynaa qaybta kale ee barnaamijka, qaybta xaalad dalka. Barnaamijka alaabo waxaan ku eegnaan ku falanqeynaa arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka maantana. Arrin badan taaban ee dhanka iyo bulshada ayaa barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Studio waxaa igula sugan Maxamed Bashane, asaga agaasimaha guud ee Nasaxa Consulting. Maxamedna wuxuu sidoo kale ku xilleeray arrimaha dhanka cilmi nafsiga, counseling psychologist. Arrimo badan kuwa hadan ee bulshada ka taagan ayaa maanta barnaamijka guudaanan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka halkan waxaa si toosa inla socodsiin doona aniga oo Cabdinuur Cali Alxaaji. Maxamed, ku soo dhow studiyasiya. Shukran. Aad baad umaadsan tahay. Ugu horreyntii haddii aan ku bilowno sida caadiga noo alaabo waxaan ku bilownaa dadka inaan fahansiino mawduucan cilmi nafsiga wuxuu yahay balan u fahfaahina, kadib mawduucyada kale ee miiska noo saarana aan guda galno barnaamijka. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Wabaad umaadsan tahay walaalkay Cabdinuur, sida wanaagsan oo igu soo dhaweysay barnaamijka. Mawduuca cilmu nafsiga waa mawduuc ku takhasuso ama ka hadla arrimaha ku saabsan qofka shakhsiga, jirkiisa amaba fikradiisa ku saabsan ama dabci ahaan ku saabsan ama dareenka qofka soo gala ku saabsan. Marka cilmu nafsiga waa arrin kooban oo qofka dhammaantiis koobaysa, aqoonta cilmu nafsiga magi la yiraahda. Okay, cilmi nafsiga markaas seegno ma jiraan qaab ay u kala baxaan mise waa un hal qodob markaas seegno? Naam, cilmi nafsiga waa kala baxaa, qaybo badan ayuu kala baxaa. Qayb hadda anaga hadda aan sameyno waxa weeye cilmi nafsi magi la yiraahda irshaadu nafsi la yiraahda, la talinta, hagaajinta ama hagida nafta qofka shakhsiga ah. Xaalay insaanka waqti intiis nool yahay arrimo badana la soo xariira, arrimo badan oo ku saabsan farxad ahaataa, murugo ahaataa, xanuun ahaya, caafimaad badan ahaya, arrimaha dhamaala qofka habad u dareemaa, habad u fikiraa. Marka saa awgeed qofka waxaad u baahan yahay marka in la garab joogo, lala taliyo, lala hadla, laga warqaba, isagana dareenkiisaas murugo ama farxad tii aad ku jiroba lala socdo asagana sidii habkii loo hagi lahay lagala shaqeeyay u baahan tahay. Bulshada Soomaaliyeed markaan si eegno ma qiimeeyaan qodobkan cilmi nafsiga in qofka lala hadlo oo lala sheekaysto marxalad walba qofku ku sugan yihin. Dadka waxaa dhacdaa mararka qaar markii marxaladda murugta ay ku sugan yihin keliya inay ku fikiraan inay mawduuc noocan ay raadiyaan. Marka bulshada Soomaaliyeed muhiimadda cilmi nafsiga ma fahamsan yihin hadaan eegno? Soomaalida dhaqan ahaan horta hab ayay u hagaajisaa jira oo ah la talinta waalidka caruurta dhalay la taliya, odayaasha waxay la taliyaan dhalinyarada, walaalaha waa wala tashadaan. Hab dhaqan ahaan oo talada loo bixiyo waa jirtaa, laakiin magi la sii gudagala habka hadda cilmu nafsiga dadka irshaadu nafsiga la yiraahda loola taliya dadka waxyaala qodobyo ka maqan ayaa jira tan bulshada ah. Maxaa yeele waxaa ka mid ah arrimaha oo kale qaybta irshaadu nafsiga qofka kusoo takhasusay oo soo akhristay, shuruudo inaad raaca laga rabo ayaa jira. Sidii tan ugu koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye inuu ilaaliya sirta qofkaas oo ah in qofkii wax kuu sheegta, waana sharciyan waa diinteen ay ka mid tahay inaad walaalkaas sirtiisa aad qariso. Haddaad qariso Ilaahayna adina sirtaada ku ilaalinaya adigoo ula dan leh in aad qofkii dhibaatadii kolkiida haysatay ama aad kuu sheegto iskala talisay oo iskala wada hadasheen in aad sirtiisu ilaalinaysa ilaa aad arrintii culayska idad ay ka degto ka baxa. Ma ahayn inaad qofkii dhibkii ku jirood ugu tegayso sirtina u qarinaysa, laakiin dhibkiina ku dhex jira, laakiin waa adoo la wada shaqaynaya oo dantaada weyn ay tahay inaad ruuxi ase ay ka baxa mushkiladii isku jiray. Marka qodobku weyn oo cilmu irshaadka nafsiga la yiraahdo waxaa weeye qodobkaas in aad qofka sirtiisa ilaalisa. Qodobka labaad oo aad u muhiimsan oo haddana la ilaaliya oo dadka ku takhasusin arrintan ilaaliyaan waxaa ka mid ah in ay dhib u geysan qofka asaga. Maxaa yeelay ruuxa bini'aadanka hadday murugo haysato ama jir haysato oo ku imaada aadaas u jajaban yahay, aadaas u hooseeya niyo ahaan iyo jir ahaanba, qofka fursadda ii dheheed inaad qofkii ugu faa'iidaysato adiga dantaada shaqsi isku meel gaarta lama rabo. Waxay dhahaan do no harm, yacni dhib ha geysanin, dhib aadan u geysanin qofku wixii la qaban karta la qaba. Tusaale ahaan qofkaad uu xanuunsan yahay isbitaal aado, dhakhtarka markuu la kulmo qofkaad waxaad aadaad u xanuunsan yahay, aadaad hooseeya daawadii qaada la dhahaa waxaad niyeysan yahay inaad isku bogsoonaya. Marka fursadda ii dhaheed qofkii dhakhtarka awoodaad leh inaad qofkii ama dhibaato ku gaarsiiyo maahayna aad haddana wax ku tara. Markaan sharti labaad oo muhiimku waxa waye inaan qofkii kuu imaaday ama aad wada shaqaynayseen inaad dhib gaarsiinin, dhib ah inaad wax u tartam ugu aad dhib gaarsiin. Marka shuruudii fara badan saasaa jirad dhaqan ahaan qofka wixii bulshada qofkii dhib ka dhaca badi looma qarin
شرعيا كما بنان شرعي واحد يقول لي ان لا قري وقف كل نصيحه بحب برشود ديب كان لا غريبه لكن دغنا هان مجلس في الصومالي قف كي دبات اساس كل كدعه برشود واركان ان ارن خن تهي ان اي فافيان او يعيبه قف كشيغان او لا هلا عيل قف كو حقوق في العيب تيسا صح لكن دغنا هان ددكي ما الى ليان تهيدا محمد بكا سيفيرنا وقت هذا كان اسبدل فرض بدنا جرا دنك ايو تكنولوجيا دمر كان سيغنو وعن كل واجسين صومالي دا حيرهان دادك اسلح اللان او شاكيستو او لطشتو لكن وحميش سوق ليس اسبدل دا ايماني يسا دنك ايو تكنولوجيا دا دادك ايو تشن ايو مكور قوان اسبدل دا دنما دي يسا دنك ايو تكنولوجيا دا ارين تاني سامين مكوية لتي ولا تشيغا ايو قفك اينا لها الله اسبدل دنك ايو تكنولوجيا دمر كان سيغنو رونانتي حقا هرمركا دينا تكنولوجي غوا هرز و هرمري و انا سعودا وقت والبنا و حر لها يا كسي درسمايا تا ايدا نقفك انا دون اوفا ايديستا ايا مهمة لباتا بدن ايا لها ذا حقا تكنولوجي قيبا فايدا و لها ذا مركا قيبتا فايدا لانا القفك اوفا ايديستا اما برشد اوفا ايديستا حبك لبك كينا يا تكنولوجي لبك كينا لو ودك دتك دتك لو شيغا انا لباتا دينا ايا لها مدد وحان لا مدد وين فعنت ادغن ويقدرين كرتها دنت هذا وكودن كرتها سيده كل وتكنولوجي وسيده كل ارن فائده لها يله ذاي بولشيدي وكله فوق يسو دوينيسا دباتان داي كو قبسه تقف ميل فوكا جوغ امين سنت انو غرب كو نوقن كر اما تلاداد القيب سن كرتا اي كو سو دوين وقت ول بهلي كرتا مركا qayb fara badan ayaa jira dadka hadda wax yar waa la qabsan haya tiknoolajiyada waa la soo qabsan haya inkastoo dhinaca dadka baadiyaha jooga ay wali arintii idid ay fursadeedi ay u haynin waxa ay la xoolo dhaqata mashquulkeeda iska badan asaati dadka jooga magaalooyinka sidii caasimadaha ama magaalooyinka yaryar waxa haboon arintii idid inay ka faa'iideystaan qaybti faa'iido kale leedahay qaybti dhibaatooyin ay bulshada u keenay laga digtoonaado umada looga digana aad iyo aad ay muhiim u tahay aad baad maastay waxa naga socotaan television ka STN barnaamijka hoggaankan ku jirnaa qaybtan ee xaalad dalka maantana waxa gudaanan ku eegina barnaamijka aan badan ay ka tagan dhanka bulshada iyadoo studio aan barnaamijka martiye maxamed bashane asaga ku taxsaray ma dhanka ilmu nafsiga ma counseling psychologist waxa maxamed soo kale yahay gaasimaha nasaaha consulting arimo badan ay ku wadan dhanka bulshada ee goor barnaamijkan ku falanqeynayna maxamed hadii aan qodob u waraan guda galna maanta arinta ku wadan dhanka imtixaanadka ee iskuulada ku yeela gobolka Waqooyi Bari ardayda markii natiijada la sameeyay hadii jeer natiijo fiican kama keenan dhanka imtixaanka hadayna qoto KCP hadayna qoto KCSE waana arin soo noqoto markaan seegna dalbo marka dhankada daas seegno cilad ugu weyn ee ardaydaysan ka baasi imtixaanka intee ka jirtaa daneyn asbaabaha aad waa u badiin asbaabaha keenay inuu cunugu dhaca hal talmaan ma laha waa tilmaamoyin fara badan ayaa asbaabaha keenay laakiin qaybaha anaga hadda naga khusay oo aragnay markii fiirino baaritaan ku sameeyay inay asbaab weyn qayb weyn ka qaadanay waxa kamid ah cabsi badan oo ardaydu soo gashay حيال الروح هذا عبسك قش عبسك قش وحاوي هوشس قبل لهذا ما قبل كرتيد عيال جيرك قفك اسبدل كل عاية عبسي هذا قفك قش درين كيسي حاسلوني ذي دواكر رميسا جير كيسي يا ديار ونقنا يا إنا عبسي ذات حبك زغهور تيجي لهاي أما هو عرر لهاي سكتري قلا تيجي ذات وحي كينيسا إنو قفك لباتوين أي وكانت محيالي حبك أخرس كمونكت فيرس قفك امتحانكو معني هيسو محيتها امتحانك وحوي قفك الوغانا يا اقونتز لهاي افرتي سنة اما سدود السنة برايمري قفك سو اخرستي اما افرتي سنة سو دمي ان اد وحد برتي حسوسين هاي سؤاله اللي قوي دينك جوابي كرا امتحانك بدي واساس وقفك ورق لسينا يا ساتفكتك لسينا انا بوغي مركا سؤالها سلسو دجينا يا وقفك اللي تجابينا يا نيوغل بسياد واركا قفك واركا مركان انا وحان امتحان كان kadii doono ama banafteeda dib ku tahay qatar naftiisu ku tahay cabsi soo galeysa hal mar haday qofka cabsi iyo soo gashin waxa way habkid qofki wixii xasuusta qalbigiisa aad ku hay ku xasuusi oo ku qoro jawaabtina waa ka dhameysa macallim waxa yiraahdan qofka waxyaalid baratay meel ayaa lagu keydiyo daakira ayaa jirto memory la dhaha oo lagu keydiyo oo rabbi subhanahu wa ta'ala qofka insaanka kuma nadeystay oo qalbigiisa maskaxdiisa ku jirto oo na wiligeedna ma buuxsanta tiidad marka soo celinti oo qofki inaad soo celiso oo qoraal ka dhigto marka su'aasha ka jawaabta haday cabsi gashay qaybti idad waa xirmaydaa qaybti idad waa xirmaysa oo waxa uu
فورن كلك إذا هبك جير كذا وحديارو إن العررتة أما بعد واحد عبسدك وقشي أوجد وفهمي كرن واحد حسوسنات مركب قيبت وين هذا دلني رضا لا تعالى أنت ساكمدة وعبس قفك على ركيز قف امتحان وفدي لكن أن فدين كرن جير كيس جرير أيه وقرقر كجر قفك أسق وحمي جوابك صح qaybaha kale aad iyo aad anaga noo saameeya reenustan aha waxa laga yabaa dhalinyaradii in ay dhahaan waxaan sugeynaa wax la yiraahmo Kenya loo qaanan dhulkan oo ah waxaan sugeynaa wax liga jileera su'aal soo baxsaday oo rabo qofkii inuu arko la leeyahay imtixaanadii soo baxay bari imtixaanka la qaadan lahay su'aalaha la haya tii la sugi qofkii inta tii la sugo macnaheedu waxa weey ma xamaa akhriinaya marka inaad wax akhrisanin waxa laga yabaa marka qofkii inuu tii sugo marka imtixaanka dhaartii la gaarina su'aalaha idan la haynin marka qofkii su'aashiid maxaad ka jawaabi waayo wax jawaab aad u haysa malaha marka dhibaatooyinkaad aad iyo aad ay dhalinyarada u saameysa inay dhahaan waxaan sugeynaa wax soo baxsada oo su'aal la soo baxsada runtii dad badan ku lacag beele waalid badan ku lacag beele laga yaabaa inay waalidka ay kun ka warqabin lacag laga qaado cunug lacagta ku bixinana ay tahay nin kala ama dhalinyarada kale isku meel joogeen ay ku dhahaan waxaan helnay waraaqihii ama su'aalihii ayaa la helay ama la soo diraya lacag aan loo baahan yahay lacag aan bixinna lacag badana la aruuriyo waalidkii ayagoon ogeyna laga qaada lacagta iyada lacagta iyada la bixiyo Nairobi aan dad joogo la soo dira kadambe su'aalihiina aan la helin sida dhabteed waa amalka qishir yiraahdiinta sharci ahaan qishka waa la xarantay subana alayhi salaam wa urbe qishkas marka qofka waxaa ku haboon in uu asaga akhristo isdiyaariya afarti sarad akhristana wixii soo bartay su'aalihii laga weydiinay asaga jawaaba laakiin haduu qofka isku haleeyo imtixaan soo baxsaday ama la soo diray ama la soo xaday ayaan suga oo imtixaanka sidoo u baasa hadaa dhaha qofku waxa way usugoon maskaxdiisu xabad ay ku jirin ayaan su'aalihii tugeen aan helin waraaqda imtixaanka aad u fadhiisana tiideedu la yaaba su'aalihii tuga ay ahayn qalad waxa way 0 ala 0 waa qofka markii inuu wax ka keenin ayaa sabab u ah marka qaybaha weyn oo on fiirin markan fiirin inay tahay in dhalinyarada ay sugaan arrinta iyada waxa la keej leeyahay ay sugaan ma ahayn cabsi qofka shakhsiyan qofa akhristi oo u baahnaan arrinta iyada oo is diyaariyay laakiin hadana cabsi ay ku beerantaa cabsi ay soo galeysa cabsi ay qofki soo galeysa inuu markan ka jawaabo waayo oo fursadan siinaa waqtiga magii imtixaamaha soo dhibiyeen dhalinyarada form 4 oo sameeyeen waqtigan hata u bixinaa inaan la hadalno fursooyin aan siino kula hadalna oo habkii cabsida iyada uu hortagi lahayeen ayaan ku tadriibinaa ayaa jira arintaad kale waajisay in ardayda lala hadlo waqtigeeda imtixaanka ay soo dhawihiin iskuulada ku yaala gobolka Waqooyi Bari arintaas xoog ma saaraan in loo yeero dad ku takhasusay arrimahan cilmi nafsiga in ardayda ay la hadlaan oo ay dhageystaan oo ay la taliyaan sifaha cabsida arrimahan ay gudbaan iskuulada arintaad xoog ma saaraan ayaa runtii iskuulada ayagana waxay ku socdaan nidaam oo dawli ah oo waqtiga taamka u dambeeyo taamka saddexaad oo hadda la waqtiga hadda la joogo sax amal dawladda ma ogola badi in iskuulaha la tago nidaamkooda waa sida iida laakiin waxaa jira waqtiga hadda 2018-kii aan soo dhaafnay fursado oo ayaan ku bixinaa jiro anaga soo bixinay nasaaxa counseling fursad oon qaarama lahayn oo ku saacadeyn iskuulada wajir ku yeela camal adi shan iskuul oo high school ah inaan fursadaad iida oo gabdho iyo wiilalba ka kooban inaan la hadalno fursad oo volunteerism ahaan service aan ku bixin oon la hadlayn ayaa jira runtii waa arrin aad iyo aad u baahan yihiin lagama faa'iideysta arrinta iida laakiin waa arrin aad iyo aad u baahan yahay dhalinyarada in lagala hadlo qofka la diyaariyay maskax ahaan iyo jir ahaan la diyaariyay hataa imtixaanka kale ahmaayeen habkii imtixaankii ugu diyaarsan lahayeen habkii ku akhrisan lahayeen iskuulka badi waxaa laga baraa wixid baran lahayd laakiin habkii imtixaanka ugu baasi lahayd habkii daakiradaada ku shaqeyn lahayd badi laguma sheego fursadii macalinku uma hayo howlihii kale culayskeeda ayaa ka badan marka iskuulada sidii laga rabo uguma qayb qaataan oo mana faa'iideystaan run ahaantii. Waad maasan tahay arrimahaas markaan kasii gudubno dhanka iyo imtixaanka iyo iskuulada waxaa jirta arrin kale idina bulshada aad iyo aad ugu jirto waxaa jira dad bulshada markaad eegto dad waxaa jiraan ayagu xanuunsan ama qaar maskaxda ka xanuunsan bulshadana bulshada qaar waxay u arkaan dadkaasi inay qaar inoo ay habaarin yihiin iyo arrimo badan aa jirta dadka iska dhaadhiciyeen dadka ayagu bulshada ku jiraan oo maskaxda ka xanuunsan qaabka loo u wanaagsan ee bulshada kale ay la xiriiri karto dadkan inay soo dhaweeyaan ay wada shaqeeyaan bal hadaan noo sheegto shukran arrinta oo ku saabsan dadka
مسكح أما المها أما عرور أهات أما قفوين بها هذا صح لا لا حر إذا لا حر إيران دتك نافا أما أمد دتك نافا ذا أما دتك دتك هنا يدهان وادي من يهين مسك هذا لوجرة رنتي دتك دتك أكل حياة مشكلة يوم بدنا يبلش ذاك على كل ما رنتي وقد في رز واختيار بركض وسويدين وصدانا ورنيا سومالي ذا سو مسلم معه إسلام كحب كنت شيء قصدي ذي وياه محيلة qofki qof naafaysan ama qof jirridan maskaxda ka jirin ama jirkiisa kala jirin hadaa jiro xafad joog cidaas barakeeyaan dad qofka si idu ku dhashay imtixaan ilaahay qofka ku dhacay diin ahaan miga loo fiiri waa baraka laga yaabaa asbaabta loo irsaaqa inay tahay ruuxas maskaxda ka xanuunsada cidaas hayaan inay batahay ayaa culimada sheegeen marka habki loola dhaqdo hab fican maaha waxa ila qofka wax laga yaabaa gabadha haday dhasho cunug dhash cunug yar naafa ama maskaxda ka dhiman ama jirkiisa qayb ay dhiman yihiin oo naafa ah ama la yiraahdo dadkan la yiraahdo dadka baahida gaar kale sax la yiraahdo cidii la xariirta waxa loo arkaa runtii inuu qofkii asbaaba aan jirin ayaa la xariiriya oo baaseysi ah oo la yiraahdo qofkan waa inkaaran tahay ama waalidku inkaar ka qaaday ama qof kale afiiri ilaa ku dhacday ama sixir waa arrimo fara badan la la xariiraa wixii dhacay laakiin qofka muslimka ah oo muuminka ah waxa loogu baahan yahay horti inaad aamina wixii rabbi subxanahu wa ta'ala qoray inay dhacayeen qofkan dhiman oo ximintiisa jirka ama maskaxiyan dhiman inaad ahayn qof asaga ka liidan laakiin rabbi subxanahu wa ta'ala sidii iida ugu tiri galay taasna ay tahay imtixaan qofka xanuunsanay lagu imtixaamayo cidda caafimaad qabtina naftooda lagu imtixaamayo lagu fiirina habki ula dhaqanayeen marka waxaad arkaysaa ummadii dadka xanuunsan min soo qaada maskaxda ka xanuunsan ama waalidan oo qana marka aragta xaafadaha aad tagta ama magaalooyinka aad tagta dadkaad aad iyo aad ayay u daryeel xun yihiin oo looma daryeela waxaad arkaysaa dadkii oo dhar aad u rafaadsan ama jirkooda aad u rafaadsan kii ugu roon qofki ugu roon oo wax siinaya waal aan munaasib ahayn ama shood afka laga gooy wax loogu shuba oo la yiraha xagga naga fadhiisa la inta qofka magid soo horsado badina dadkaas waxay u ba'aan qaajo kale waxay u ba'aan marka horta qofkan duu gartay inay waxaan imtixaan tahay oo imtixaan qofkan lagu imtixaamay qofka caafimaad qabin oo isuguna lagu imtixaamay hadday tahay waxa qalbigiisu waa degaya waxaa laga yaabaa inuu si fiican qofkiida tuulo mucaamalado marka dadkii la xariireen arrimahaas waxaan ku dardaarankan siinayn waxaa ka mid inay arrintaas iida ah ay aad iyo aad dadkaas u ilaaliyaan u daryeelaan loo qabeeya loo qabeeya waqti ayaa jirtay xaafada ayaan booqday oon ku arkay dad sida iida ah aad iyo aad daryeelaan aad iyo aad u xun waxaad arkaysaa qof haddaad xanuunsaday oo lugta laga xiri oo maskaxdiisa lagala qofkii lugta looga xiri jaynka looga xiraad arkaysaa meesha lugta looga xiri ay boogowday boogti markaan ay halaawday meeshii tasci aad aad ugu dhalay halaawsan oo qofkii daryeel istaal amaba caafimaad ahaan aan loo fiirinaynin marka arrin aad u xun waa nafteeda hataa dadka maaragtay habka qur-aanka loo akhriya hataa magas fiiriso kola barkood waa arrin sharciga ka hormaasan qur-aanka waa daawo qofka xanuunsan waa lagu akhriyaa laakiin waxaad arkaysaa qof la qaracaya si qiyaas dhaaf ahaan loo qaracayo lalehe qofka jinniya ayaa ka hadlay waxaad qaraacay waake waxaad qaraacay run ahaanta jirkas qaraaca jinni maaha waa jir bini aadam waxaad arkaysaa qof la qaraacay jir dil loo geystay jirkiisa la dadilaacay ama ximin daday ximinta ka jabtay gacan ka jabtay lug ka jabtay ama madaxa lagu dhufto dhiigay waan aragnay oo arrin aad iyo aad u fool xun waxaad qaraacaysa waa qofkii horta ogow qofkan haddaad hadlaa jinni haddaad ku aragtay haddaad ku arkinba qofka nabarka ku dhacaya waa qofkii hebel lahay waa qofkii heblaay ahayd ood adig garanaysid runtii marka arrimaha markaan ummadii ay aad iyo aad inay ugu fiirsadaan ay u daryeelaan la rabo dadka ayaga weye ha ogaadeena dadkaad gurigaada jooga xanuunsan maskaxda ka xanuunsan ama jirka kale naafo ka ah in sababtiisa irsaaqada ilaahay kugu irsaaqahay ilaalintooda iyo daryeelkoodana inaad ka helaysa ajir badan marka tadwaatii dadka xanuunsan ee dadkii la joogeyna murugu fara badanaa qabsado bulshada ugu imaado oo gacan taag iyo in lagu taaga ayaa kala imaado la dhahdo waxaa jooga xaafadan qof saan ah sababtana saana keentay iyo saana keentay hadalo badan oo xan ah in ayagana laga loo dushooda lagu hadla taa iyagana waxaan leenahay waxay u baahan yihiin la hadlid naftooda lala hadlo oo la ogeysiyo naseexa haddaad kugu dhow imaamka sheekha kuu dhow kalaha u tag la hadal hakaa arrimahaas iida hakaa la taliya hakaa la hadla
حداد هلي كرت إن دتك سيدي النصحة أو كل هذا كمل كجهر تجت وأنا سوى كرتا وأنا إيمان كرتا إن كالا هذا الرمها أيجا وأن وحي وأن جرن ربنا جرسي إن كالا كالا غيب قادن بركرنتي لا بد إن عبا وحن لنا برشدو ويند إن دتك إذا دريال سيسة دتك اللي جرناين دريال سيان عد جرناين دريال سيان قفك اللي جرناين دريال وين لسيه قفك قفك جرني هنا أصير نفسي صبر يشة قفك كجرنا ضري يلا يعني نصحة وين نوجد بالهن أذ بدو ما صنت هاي محمد سيدو نكسنا نوف فايسي وحنا فليا إن تدوينها وحلا بدنا يكفها من سل قدو كاسيان كذا لو أنا قدو بحساسية رنتي كتاعن برشدة أرينك لا يدفتر محمد إذا برشدة كتاعن وربنا نفيرنا أرينك قادن أرينك يو جورك جورك مركان سيف فيرنا قيبيس كلا جسنا يا مانتها فيرن دونا قاسانا كوبلاونا وحاجران داد أيغو اسغورسدي وقت لو اسغورسدي marka dadka isgursana bulshada qaybeed kala gidsan guurka marku dhaca aad ba loo soo dhawayaa arinta kala ku xigta oo bulshadana aad u sugaan waa arinta ku wadan ilmaha bulshada xadalkaysa inay aad u sugaan lahaa adigu maxaad u dhalwaysay maxaad waxaan u sameyn waysay waxa jiraan pressure far badan oo kiimaada qaybo kala gidsan ee bulshada markaas iyo arintan saameynta ay leedahay iyo dhanka cilmi nafsiga markaan sii fiirna iyo dhanka diinta markaan sii fiirna pressure far badan oo yimaada dan dad noo falanqaysa جزاك الله خير أنت كسب زنجور كرتوارن أدي أد إن لو تحكي لي أباهم الرماه الحريرنا إن لقاه الله أباهم بتوحان كله تلنا يا بلشدة أختي هاد جون ووقتي أدي أد حساسة وحد حالة دي سنة يبدأ نتاي جورك كهرة أمور الله براجرت صح ما أنت وحان ربا إنن رن أدي أد أن لو دريالين بلشدة الصومالية إنن الشيء guurka labada qof markii isguursanayeen waxay rabaan inay si nabad ku joogan oo xasilooni iyo degdeen laga helo guurkaas sax maadaama sidii laga rabo waxyaala fara badan oo hore ay jiray waqtiga dad la joogo cudur fara badan ay jiray sax oo cudur fara badan ayaa jira oo jir u baa dadka jirkiisa dila sida cudurka liira AIDS HIV AIDS liira waxaan rabaa inaan taas wax yar ka taabto maxay la waa arin aad iyo aad muhiim ah waqtigii hore idanba fursadda u helna kaan la doono cudurka waqtigii hore bulshada istana bulshada Soomaalida aad iyo aad ugu yaraa cudurka hadda waqtigan waa soo koray qorad su'aali waxyaalaha loo asbaabina waxaa kamid ah qayb ay ka tahay in guurki markii labada qof isguursanaan ayagoon is ogeynay isguursadaan marka ceeb ma aha labada qof oo wala hadlaysa ma gabadha wiilka inaad doonan raba inaad kala hadlatay ida inay isbaaraan labadooda iyo isku kalsoon intii waalidka ay gaarin oo arrinta waalidka gaarin haday fursadii iida ahayd ay isku baari karaan isku ogaan karaan gabadha ogaan kartaa wiilkii caafimaad ahaan wiilkinaad ogaan kara inay gabadha caafimaad leedahay ayagoo is sirtoodi hadana sirti iida nin walba tiisa isagoon ninka kale aan dhibaato u geysin sirti laysa qarinaya waxaan ku talinayaa hortaas inay ka digtoonaadaan waa arin baa u baahan in laga fiirsado sax runtii hata meelaha qaadiga waxaan waqtiyada u dambeeyay codsiga la geeyay waxay tahay in labadii la isku guurinay waraaqda tusinaysa in qofka soo baari la keen qofkii labada qof intii la isku nikaaxay ka hor marka waa arin horta xasuusiniga ah dhalinyarada wada rabta inay wada isguursadaan ina ta iida maskaxda ay ku hayaan oo ay ka hadlaan macayle hadaal isguursado jirri iyo xanuun iyo caafimaad labada qof ina isla joogaan oo garab is ahadana ay raa marka labada qof handay is ogaanin cudur daawadiis lahaynin aad bulshada ku dhex jiro in laga wada digtoonaada ayaa haboon macayle ma aha hada waqtigii ku imaaday cudurka zina qofka soo sabay kala xeelay ma aha hada laba qof oo xalaal isku guursatay ayaa dhexdooda ka dhici kara habab kale oo far badan lagu qaadana waa jira laakiin waxaanu leenahay horta tan degniintaas aya la yeesho walabadii wada socoto ha is arkeen ha is baareen qaybta kala guurka waxa laga filnaa sida sheegtay ilmo dadka bulshada Soomaalida waxa laga filnaa ilmo sharciyan labada qofmi is guursanaan ilmo ay ma filay sax laakiin hadana sharciga waa noo sheegay inta guurka dhicin ka hor ayada quraanka ay ku jiraan oo inuu ilaahay cid raba gabadha si cid rabana aad si wiilal cid rabana isku dara cid rabana laga dhigay ilmalaanba laga dhigay intaba waa noola sheegay quraanka ayaa noo sheegay marka qofka haddii qalbigiisa tiid ku haya waxa gadaal ka imaada waa u gagsan kara oo u dulqaadan kara laakiin bulshadii ayaan ogoleen bulshadan ogoleen waa sidee
gabadhan ii wiilkan markay iskuursadaan hooyada wiilka dhashay waxay filanay wiilkeeda inuu ilmo ay gabadhu dhashay gabadhii waalidkeedana waxay filnaayaan inay gabadhoodi ay ilmo u dhashay sax ilmana yaa haya allah ilmo xoog lagu ma keen lacag lagu ma keen waxaa lagu keenay hibi ilaahay waa ilaaha bixiyay marka runtii waxaad arkaysaa laba qof oo isla joogta saddex bilood in ay culays la soo saaro gabadha culays la saaro laa ninkaa nin dhalaamaha kaca ka soo bax meesha ninka la yidhahda gabadhaan gabadhale maaha adiga maaha waalidkii wiilka xaggii wiilkii dhinaca lala maray waalidkii gabadha dhalana gabadha dhinac lala maraya oo markaan culaysya imaadaya oo ah maxaa dhacay maxaa dhacay maxaa dhacay waa arrin bulshada soomaalida aada ugu badan dad badan aan la kulunaa oo noo yimaada oo nagala hadla arrintaa oo ah gabadhan intaana lix bilood isla joogna ama sanadan isla joogna laakiin culayskaana ay haysto waalidkeeya ilaa fur gabadha gabadha ilmo dhale ma hayso waxyaala culays dad badanaa nagala hadla gabdha sidoo kale waa noo yimaadaan oo nagala hadlaan arrinteeda inu dhahan arrimaha culaysahadan ayna haysta waa arrin jirto bulshada dhex taasha maadaama bulshada dhex jirta waa taayna waa u sheegid inaan u sheegna dadkaas sa oo kalena waxaan sameynaa waa u yarnaa gabadha goona ula hadalnaa wiilka waa la hadalnaa hadday ka baxsanta waalidka yihiin waalidka fursada iyada waasiina u yarno la hadalnaa labada dhinacba haddana fursada ay isu wada keenna oon kala hadalnaa inay tahay arrintan arrin ilaahi ah oo ilaahay ninkii doona siinaya oy dulqaad iyo garab u noqdaan labadan qof oo isku horgale maxay labada qof markay isguursanayiin nin walba waxyaalaa filnaa ajir waxyaalaa filnaa waxaa haboon marka oon lehnay inay isu sheegaan intii isguursanin ama manikaaxa marka daca ay isu sheegaan waxay filinayiin nin walba aad qaranin gabadhan waxaa laga yaaba waxyaalaha ninkan wiilkan ka filani inay haysato laakiin ay qarasani haysa hoos meel ugu qoranyihiin wiilkana sidee wax filinaya oodna gabadha la wadaagaynin hadhow isku dhac hadhow keenaya maxaa yaele gabadha waxay rabtaa idoon sheegin inaad ninka aad wiilka ogaada waxaad rabi wiilkana sidee ogolo marka waxaanu dhihi lahna jawi oo islaami oo la ogol yahay inay labada qof isku wareystaan waxay labada dhinac iska filinayeen inay wada wadaagaan ka wada hadlaan waalidkana ay ogaadaan ayagooba og waa la ogyahay inaad ilaahay ilmo keenaso waa la ogyahay islaama la yahay dadka ogyahay laakiin dhaqankii ayaan ogoleen in dulqaadka la yeesho sabarkii yar oo ah culayskii labada qof la saaraya heer aada qofkii maskaxiyaan looga dhaca gabadhii waxaa laga yaaba waxaan aragnay dad murugo ay gaarsiisay inay gurigooda kasoo bixi waayaan maahayna haween iyo dharaar ilintooda ay socoto arrinta culayska lagu haya sanad joogaan sanad laba joogaan waxaan aragnay dad lix sano todoba sano wada jooga haddana ilmo helen waa aragnay marka meeshii waxay u baahan tahay in labadii qof isku warqabaan wada hadlaan waalidka garab siiyaan ku dhiiriyaan allabariga lagu dhiiriya habkii docodii ilmo bariga la bara dad lala socdo oo loo hambalyeynayo ayagoon ilmo helin loo hambalyeynayo inay noqdaan ayaa haboon labada dhinac waalidkii u hambalyeeyaan garab noqdaan oo siday u dhowraan jiridaas maskaxiyan qofki inay uimaada ama wiilku yimaada raggii ninkii waxaa laga yaabaa inaad dhib taajiid hataa u keenta maskaxiyan u keenta daa culayskaas la saara ninimadiis hataa ay wax u dhinta arrintaa iida gabadhina sida o kalo marka culays jira waa oo labada dhinacba ka jira oo loo baahan yahay in si xasilooni ah looga wada hadlo isla arrimaadka dhawaajisay in arrintaasi laga wada hadlo markaan si egno bulshada saan ka dhawaajinay ayagoo og in dad muslim la yahay oo la ogyahay in ilmihii allah uu bixiyo laakiin culays fara badan ayaa iska jiraa marka bulshada maxaad ugu baaqi lahayd adigoo fursadan ka faa'iisanaya waa la ogyahay laakiin weli waxaa jirta dhaqankii iyo culayskii faraha badan in weli uu soo baxaya maxaad ugu baaqi lahayd bulshada daanayna bulshada waxaan ugu baaqayaa horta inay ilaah ka cabsadaan rabbi laga cabsado tan labaad waxaan ugu baaqayaa inay garab ay u noqdaan labadii isguursata oo guurku ka hor kale inay garab u noqdaan oy hambalya iyo garab gacan iyo waxay habay garab ugu noqdaan bay garab u noqdaan ayaan ugu baaqaynaa teeda kale inay sabar muujiyaan oy hadday arkaan gabadhii oo arrinta iida ka murugsan ama wiilka oo arrinta iida ka murugsan hadday arkaan ay si degan ay kula hadlaan oy arrinta iideed ay waana wanaagsan ay u bixiyaan oy tusaan inay bulshada garab u tahay oon la eedeynayno eed xaggooda jirin ayaga ay haynin ilmo keenida ay dushooda aheen mas-uuliyadooda ayaga aheen
inay bulshadaas ugu dadaarmayna inay garab u noqdaan oo u noqdaan dad labada qof oo iskoor kale had ku dhiirigeliye wanaag inay ku joogan wanaag inay ku wada sabraan wanaag inay ku wada hadlaan inay u noqdaan maqul aan ayaan kula dadaarmayna inay noqonin asbaab ay labada qof ku kala tagaan inay noqonin taayida guri dagan andaas dumiso waxa way dambiil ayad noqonaysa marka arintii dad inay ka digtoonaadaan oo ayaga asbaab u noqonin labada isku horkeeda guurka lahayd sanad joogena ama laba sano joogena ay ayaga ay sabab u noqonay guriga idaas ku burburo ninka guri dagan dumiyana dhabkeeda ayay leedahay marka bulshadu waxaan dadaran qayn waa ka inay sabraan oo garab u noqdaan dadka labada qof oo isku horkeeda isla arimaan guurka waxa jira qodob kale oo la xiriira guurka degdeg ama early pregnancy loo yaqaan oo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad hadda ugu soo batay dadka fikrada kala geysanay ka qabaan arintan dadku qaar waxay leeyihiin hala sameey qaar waxay leeyihiin hala sameeynin fikrado badan ay jirtaa arintan guurka degdeg ee gabdhaha yar loo sameeyo guurka sameynta maskaxda dhanka cilmi nafsiga aadan ka fiirna bal aadna faahfaahsan ariga lira early pregnancy horta badi waxaa laga waxaad lagala jeedaa markii gabadha idoon guur laheen ay uur yeelata idoon la guursanin uurka ama dadka ay waaqaanaan waca uur wac yani caaba laheen wacalka la yiraahdo oo kale marka horta runtii taasna waa arin sharciyan kuma banaana oo uur zina ku ilma galeen waa culayskeeda leedahay cunuga ka imaaday dambi ma laha cunuga laga ku dhashay sida iida oo aabalaan dhashay aabo waa jira lama oga moogi aabo aabihii waa jira laakiin lama ogo waa hab isqarin ayaa ku imaaday oo hab zina qofka ku dhashay cunuga dambiile ma aha labada qof oo arinta iida falka ka dhacayna dambi ay galeen laakiin haddana fursada u furno tawba keena u furan marka halka waxaan u baahanahay horta gabdhihii inaan la hadal gabadha magi qaangaarta jirkeeda dareen oo baahi inay nin u baahantahay soo galay ninka ragga ah haduu dabar kale sida oo kale asagana jirkiisa dareen inuu qofki kale u baahan yahay ayaa soo galay waxa way dareen uu miyo ilaahay subxanahu wa ta'ala jirka qofku galay laakiin dareenki asiga qof walba markuu dabar galo jirkiisa galay in la gali looguma dhaafin haba loo yeelay oo lagu bixin karo habka lagu bixin karo ilaahay banay waxa way in marka guur qofka raadsan dadaranka subana cali salaam uu la dadaarmay umadan waxaa ka mid ahayd dhalinyaroy guursada ninkii awoodaha guursada ninkii awoodin ha soomo taas ayaa u ah inaad inay shahwadi ay ka dagtay marka gabdhihii waxaan leenahay jirka adaale rabbiya ku sii adigaana mas-uulka ximin walba ka kooban yahay jirkaada adiga mas-uulka adduunkan adaa mas-uulka aakhirana waa lagaa su-aalaya mar gabdhe waxaan leenaha da-da yar oo hor kale amaba jaamacada akhrisanaya ama kollejaha akhrisanaya amaba xaafadaha joogan iskuul aan aadaynin in ay jirkoodii mas-uulka noqdaan mas-uulka noqodi waa sidee mas-uulka noqodi waxa waaya inaad jirka adigaale adiga ilaashato cid kaleo kuu ilaalinayso ma laha waalidka waxaad ku leedahay xaq oo inuu ku barbaariyo inuu diinta ku bara inaad aqoon iyo cilmi kale ku bara ayaad inaad cunto ku siiya inaad dhar ku xira ayaad ku leedahay xaq adiga waajibka ku saaran waxaa weeye inaad waalidka baari u noqoto kabacdi oo ilaahaygaa ka cabsata kabacdi waxaad waajibka ku saaran waxa weye inaad jirkaada ilaaliso ximintan jirkaada kamid a adiga haddaad ilaashin cid ku ilaalin malaha ninka ku yiraahda waa gabdhahan la hadla tay maqlayin ninka ku dhaha waan ku guursani guuraan kaa rabaa waana ku jecelahe waxaan rabaa inaad ii ogolaatay inaan ku gaara yani aan kaa macasiyaysta hadda ninka ku yiraa ninkaad ninku rabo maaha run ahaantii waa hadda waxyaalaha keena uurka horka leh oon nikaaxa dhicin uurka ku yimaada waa sida oo kale waa gabadhi oo been loo sheega oo meel horta gooni lala taga oo gurigooda ka dheer oon la arkayna la geeya kabacdi been lagu akhriya kabacdi qofka dareenkiisa la kaciya kabacdi laga zinaysta marka tii iidaheed gabadhi hadday iida islaalino halkii tilaabadii qaadiba ay fiirinin waxa weeye dhib ayaa u imaadi kara markaan waxay gabadha fursad leedahay intii meeshaas gaarina ilaalisa sax ilaahay qur-aan kule walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatu wasaa sabiil leh walaa taqrabu haa u dhawaanidaas waa asbaabtay dhamaalo zinada keenaysaa la xera asbaabti ah oo ay kamid tahay in labada qof gooni meel gooni ahaan ay ku hadlaan keenaysa maxaa labada qof haday gooni ku hadlaan shaydaana saddexeeya shahwadooda iyo dareenkooda kacaya marka xumaan ayaa dhici karta howlihii kale ayaa sii badanay marka gabadha inay jirkeeda ilaalisa jirki idaale inay ilaalisa ayna lagu qaldin waan ku jeclahay
isakaydiib ay markaan ay isu dhiibin ina jirkeedaas ragana dhalinyaradan waxaan leenahay ilaahay ka cabsada waa shay u horeeyo liisada daarmantaas uu wanaagsan oo ilaahay ka cabsada gabadhaan dad guur ka rabto oo gabarta ka heshay waa ka helay haday run tahay waalidaa qabtaa gabadhii dhulka ma soo bixin waalidkeed gaarsiin adigana mas'uul jirkaada ka noqo gabadha kalacma gabadhaas adiga gabadha iidana jirkeeda ilaali xifdi oo jirkeeda dhowrsashada iida rabto u dhowrso iidan day dhowrsanaan ways adiga isdhow adiga ka dhowrso marka laakiin arintu waa dhacday haday dhacdo fursad ayaa u furan labada qof qofkii wiilkii gabadha badina gabarta la arkaa macaal gabadha cunugii qaadi calaasheeda la arki waxaa la arki gabadha inta uur yeeshay urki qari la fahmin hata waalidkood ay fahmin hooyo aan fahmi lahayd hooyana ay fahmin dhalmadii lagu fahmin ayaa la arkay mar qofkaas waxaad maxaa keenay gabadha uurka leh ama gabadha guurka lagu guursaday markii shan bilood afar bilood joogto waa la fahmaa sax jiri iyo walaac iyo dhicid fara badan iyo matag fara badan laga dareemaa qofkan kale maxaan loo fahmin asbaab aan loo fahmin ajirta waxaan loo fahmin qofkan jirkiisa cabsiya gashay waxaa jirkiisa galay aan la arkin systemki dhamaalo waa systemki xanuunki waa bedel waa dhamana xanuunkii qofkii geli lahay waxaa ka qaalib noqonaa cabsiyo isqari ah isqarintii amaan qofka taha xanuun walaac dareemi mahaya culays dareemi mahaya waa adkaysana ilaa cunugaad kasoo baxa qofaa arki keligiis waxaa lagu leeyay gabara duur isgeysi soo dhashay cunugii qaar waa kasoo tagaan qaar waa soo qaataan marka arrimaha laga sheega bulshooyin ka dhaca waqti walbana waa dhacdaan waqti walba waa dhacdaan magaalada hadda magaalooyinka fara badan waa ka dhacaan kauntiyaha north eastern aad iyo aad ay ugu dhacaan nairobidan caasimadaha waa ka dhacaan marka waxaan leenahay arrintaas qofkii waxay u keenaysaa maskaxiyan dhib intuu horta xanuunka isku celinaa qofkii jirkiisii systemkiisi waxaad noqonaa aadaas ugu liidanana cudurra maxaa yeelay difaaca dilihi jirka oo qofkii xanuunkii ka hortegi lahay waa la damin awood kalaa soo gashay oo ah xanuunkan iyo calooshana la arkin digaal ah ayaa jirka ku jirto marka maskaxiyaana qofka dhibaa gaaraa bulshadiina marka haddii cunugii soo baxo arrinta la fahma ceeb iyo lagama arkaan haddana soo baxayso oo gacantaag iyo farfiiq iyo gabadhii cunuga dhashay gabadha haddana nin baa gaar ka qayb qaatay laakiin gabadha ceebta haddana leh gabadhi alla leh gabartii wacaalka dhashay wiilka wacaalka dhale lama aqaan haddaa la garanaana nin dhahayo ma laha marka nafteeda bulshadii dhibkii meesheeda qofkii ugu imaadi karaa hadday arrintii dhacday oo gabadhii ku dhacday waxaan leenahay gabartii ama gabdhihii arrimahaas iyada ay ku dhaceen oo bulshada u joogo horta tan hore ogaada ilaahay inaad injecel yahay rabbi aa injecel tan labaad inaad gaf gasheen ood ilaahay gaf in ka dhacay ood rabbi gaf u gasheen gafkaas gasheen waa gaf ilaahay oo haddana fursada ilaahay in furadayba nafta kugu jirto isku dhimanin sida iida ah fursad haysata la tawba keeno aan wada tawba keena idinka gafka in ka dhacayna tawba keeno ilahay u noqdo tawba ka bacdi cunugaa dembi ma laha waalidki waxaan leenahay arrinta hadday dhacday cunugaadi ogolaaw gabadhaadi ogolaaw wiilkaadi ogolaaw soo dhaweysa fursad kalead haysata kula hadasha ood arrintii iideed haday ka dhacday mar dambe si ugu dhici laheen loogala shaqeeya heer bulshadiina ha uu dul qaadata arrimaha ayaga ah arrimaha xumaatada oo zinida ha ka digtoonaadeena dadka uga hadleena laakiin dhacday haday dhacday cunugii soo baxay gabartii uur yeelatay cunug ay dhashay waxaan leenahay bulshadiina sida iida kale ha uu dul qaadata arrintii iida macayl asbaab waxay keeni kartaa qofkeeda cudur waalli ay gasha xanuun kale oo murugo aada u fara badan depressionka la dhaha ku dhacda cudurro cabsi waxa la yidhaha haddana ku dhacaan cudurro fara badan oo qofki ayaa haddana soo gaari kara marka waxaan leenahay dhalinyaradii ha is ilaalisa labada dhinacba gabadhii jirkeeda mas-uul ha ka noqoto wiilka jirkiisa mas-uul ha ka noqdo intii gafka ka dhaceenna fursad ay leeyihiin ha soo noqdeena waalidkiina ha qaabilo oo arrintii iideed sidii ugala shaqeyn lahay gabadha caafimaadkeedii si loogala shaqeyn lahay haddana barbaarinteedii tarbiyeyn hor leh haddana ubaahantahay in lagala hadlo oo la hagaajiyay qofkii kor loo soo qaado oo bulsho ahaan aan la tuurin qofkii oo hoos lagu ridin sid u noqdo marka haddana fursad kala dhibaatooyinka hadda haddaan ku daro waxaa kamid a gabadhii hadday hal mar qaara gabara cunug dhalay oo cunugaan xalaal ahayn xalaal ku dhalanin ayay dhalaysaa ka bacdi fursad iideed magi la tuuray gabarta la fijiyay haddana xumaatida ayaa joogto u noqonaysa qofkii waxaa loo baahan yahay in lasoo dhaweysta lala hadla
habkii sharciga loola hadla ee xumaatadii ka dhacday habkii loo garab qaban lahaa haddana la helo dhib jira waayo gartay aada baad umaadsantahay qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan usaqeynaa maantana barnaamijkana waxaa gudahaanaan ku eegeyna arrin badan oo ka taagan qeybaha kala gidsan ee bulshada iyadoo studioha barnaamijka marti uu yahay maxamed bashan isaga ku xil dheer arrimaha cilmi nafsiga ama counseling psychologist haatan waxaan usii gudbaynaa qeybaha kale barnaamijka maadaamaan ka hadalnay qodobkaasi ku saabsan uurka imaanaya iyadoo guurka aan la gelin waxaa sidoo kale aan rabaa inaan ka hadalno qodobka ugu dambeeya arrinta ku aadan ee kufsiga oo iyadana aada iyo aada ugu soo badatay bulshada soomaaliyeed ee faraxmeynta gabdhaha yaryar la faraxmeynayo waqtigiina aada buu yeeray maxamed adigoo bal arrintan noo soo koobaya saameynta ka dhalan kartaa maskaxyan dhanka diintana bal intaad noo sheegta dhinaca gabdhaha la kufsanaya sharciyan ma banaan qeyb ninka arrintaas ku dhaqaaqaya kufsiga gabar sameynaya arrimo badanaad ku dhacaya qeybta ugu horreysay zinata gabarta khiyaar ma laha taa iyadaa zina dhinaceeda kama aha khiyaarkeeda ma aha haddaa la kufsaday oo la xoogay laakiin ninkii gaf ku dhacahaya oo zina ah teeda kale qafa qasbiyan haddana ku sameynahaya oo jir qafan aan xalaal u ahayn ayaad xad gudub ku sameeyey marka bulshadana waa ka jirta hadda waxaan ummadda soomaaliyeed lagu arki jirnaa hadda soo baxay hadda waxaa la arkay qof cunug caruur oo shan gabar shan sano ama lix sano jirta oo la kufsaday hataa waa la arkay oo wax ayaan dhulka dadkan muslimka ahayn ayaan ka maqli jirnay hadda dhulkii northeastern soo gaaray oo ah waxaad maqlaysaa gabar lix jirta gabar todoba jirta cunug yar ayaa la kufsaday waa wax hor leh idoo in banaaneen qof weyn ama naag laqab ha ahaata ama gabar yar ha ahaata in la kufsado ma banaana haddana waaba lasii arrinta waaba sii xad dhaaf ay sii noqotay oo caruurtii yaraay oo hataa toban jirka aan gaarin in haddana kufsi loola bareertama ay hadda noqotay marka waa arrin aada iyo aada u xun gabadha la kufsado dhib weyn ayaa soo gaara dhib weyn ayaa soo gaara dhibka weyn oo soo gaara waa dhib qeybsama waa dhib maskaxiyahan oo maskaxda ah waa dhib jir ahaan jirkeeda haddana fal lagu sameeyey maxaa yeele kufsigaas waa xoog xoogna digaal ayaa jira digaal haddaa jira gabarta jirkeeda dhaawaca loogey ximinta taranka ahaata ama jirka kaleoo jirkeeda kaleoo banaanka ahaya waa qof dhibaato weyn loo geeyey taasoo sababi karta qofka naftiisa inuu isnaca ayay sababi kartaa qofka naftiisa inuu naca maxaa yeele hab aada raalli ku ahayn oo sharcina aada banaynin si qofka ayaa lagu sameeyey marka jirkiisii dhibka gaaray waxaa u sii weheliyey markaan in haddana maskaxiyan ahaan inaad qofka cabsi badan ay gasho cabsi badan ay gasho qofkaad la kufsida haddaan lala hadlin oo waqti badan hadal la siinin oo lala daadaarmina laga yaaba hataa noloshiis dambe inay cabsidi ay ka bixin cabsidi guurkii dambe hadda guurka galaya ay cabsidi weli ku jirto oo ninkii xalaasha isku guursadin hataa uu ka cabsado qofki ayaa sababi karta dhibaatooyinka soo gaar maa bulshadii ayaa kamid ah oo looma daryeela runtii qofka gabarta la kufsadanin uu daryeela malaha badi waxaa lagu odayaa odayaasha inay fadhiistaan gabadhii wax yar laga qaata raggii ciddi sameysi wax yar laga qaata gabadhii haddaa caafimaad ahaana jirka aan la fiirin oon istaal la geynin oon laga waramin cudurkeeda cudurihii la gaarsiiyey ama dhaawacihii la gaarsiiyey aan laga fikirin ayay badi soomaalida lagu eedeeya oo ah in sharciyan wax ku dhaqda malaha habkii looga hortegi lahay wax sharciyan meel mariya malaha laakiin hab dhaqan ahaan oo ah heshiisa oo gabarta anagaa kufsanay raalli ahaada intaan yaraan wadnaa naga qaata intaas ay ku dhimata gabartiina laga yaabaa kaligeed inay gurigii ay ku aruursata oo xanuun iyo jiri ay qaada qeybta kale qeybta report gareyso poliista gaartana ayagan dhibaato inay la kulmaan maxaa yeele dadkii la kulmaayeen oo poliista ahayd dad u tababaran ma aha habkii qofkan loo qaabili lahaa gabadha isgeysa amaba la geeyo la wado la yihaha gabadhan waa la kufsaday waxaa laga yaabaa in lagu eedoonahay mamakas kufsanaya adiga miyaa rabay maxaa dareentay ma ka heshay see ahayd qofkii ooba xanuun iyo walbahaari walwalhaaya ay haddana jees ku sameeyaan haddana ciidamadii ama meeshii reportinka looga tirigalay inuu qofka soo dejiyey haddana ay kala kulmaan waa dhibaato labaad ay la kulmaan gabdhaha qeybta kale dhinaca istaalka waa nafteeda istaalka waxaa la rabaa qofkii waa la baaraa qofka oo waa la fiiriyaa baaritaankii waa arrimo xasaasi baaritaana lagu sameeyaa oo gabadha la kufsaday waxa daktariinta u baahan yahi waxyaala swipe la dhahaa oo ximinka tarankii laga soo qaadaya dhacaan oo la baaraya qofkii gaarsiiyey inaad kufitaankii yani xoogidii inay xaqiiqatay in kala marka qof hadda lasoo xoogi hadduu daktarkii si naxariisa ada horto haddaa la heli karanaa bilcaan dhidig oo baari karta ayaa haboon haddaa la heli kara sidaas oo haboon
هذا لو ينفتي ذو حابون إن قفك إلا مسكحان للدياري ولا لها ذول لها الرمان كو سمين ربنا عذين كو دنتا إبارتان غنا سمين هنا جركا لن كو سمين هنا إنت النبر لو غارسي ماشا نفين ربنا إنتا اللي رول لدجي قفك لكن قفك دو نيك تغطر غير هذا وهي مرض بح نحتن لباد واقع كفسد لباد أي قفك دانا درهما بركر انتي بولشي دي كل مايان بولستي مركي ريبوت غرينيان دي بيكالا كل مايان استال كنفتيس دي بيكالا كل مان او اه داريه الوين انا تجرين بارك انت بهدن وعي قلن واو محاو اها انا ارمي الاليان او قفكي لقابلة سيوا ناس لو قابلة بعدين قبلها قفكي لحوقه وحيالات حسوسن كرن اجر وحيالات حسوسن كرن واجرة وحيالات حسوسن كرن ياجرة صح عليها قفكي لو اتكي ام عليس لو سارة قفك بعد تذكرني أما بحش تلمامي كرن بنت سيسا اللي راه يا صورة قلة ما أنا صورة قلة قرت قفك عند داس النحى وحيلا سبدل وين أجرك يسكون دعه وما صورة قلة قرت ما الناس وح والبك هو بس المام مركب فرصة إن لسيو واختيال بدنه هل معنى لو معنى سدح معنى لسيو سب بدل كذا لوسي يا آدي آد أيوة حبون مركب قبلي إذا حماته يا سوغار كر مسكحيا سوغار حنون جرا سوغار وحاله فربدم او وباهن ان لغلا الله وانا قبا ابخين هذا الله سيا كميدا ان شاء الله تعالى اد بد ما سنتهي وحن سوغار ان غوغد برامج محمد وحن ربا ان فرصه ان كو سيو دد بدن اي جران او مركه برامج كان سمينو دحيان انتن كل حرر كرنا صح دد قار اي جران ربان لا تلين وحن ربا ان بل اد او شكتو نمبرك لغا سوي كرو اي حفيسدين اد اي جران ميلاي كو يلان بل ان اد او شكتو سفها بلدت كن اي كفايستان جزاك الله خير انا قلنا الساحه كانسلين ان كونسلتنس اليرا ادغي فربدنا بحنا اي كمدينا انت حد كا هذلني هذا الكودي ارديد امتحانا سمين ولا هذلنا قبلها لا سو كفسدي اما لا كفسدي ايغا نفتود ولا هذلنا حافظود ولا هذلنا dadkii dhalinyarada dadkii guurka waa la hadalnaa marka waxay naga heli karaan Nairobi waa naga heli kara Wajir waa naga heli kara marka nambaraha naga xariiri karaan dhageystayaal kama waxa kamid ah nambarka 07 29 680 680 nambar kale ayaa jira Airtel ah oo 0735 marka 805858 تازن وانا جلس وحريري كران نعم ادبو ما سنتاي وحفله دا وداشا ان نمبر دا سياد قران كرتان نمبر كابر تضوا لابو سغال لحس ديد ابر لحس ديد ابر نمبر كلنا وا ابر تضوا صدن يشن سديد ابر كونتوني سديد كونتوني سديد وادي ادرتو ان وحيابي رنان كادر لمانتا ان لغولا تلي ان توس ادل حريري كرتان صحا محمد باشنا يو تيم كيسا يا قابل دونا واريمي يا ترفتدن إن لغول السعسي هل كاسي نقودان كسو حرينا برامش كوغان كاستيين قيبتي حالة دلكم مانتنا برامش كوحان وغازنا رمضان ايكا تساقن انك بلشضة يو ارنتا قوادن موضوع علم نفسيقا برامش كالكان وحاسي توسين لسعسيين وانيقو عبد نور علي الحاجي استوديو ان برامش كوحان مرتوغا محمد باشنا اصلا كاسو عضو قيبتان نصاحة كونسلتنس يكونوا على لير اريمها دنك يو علم نفسيقا انتان ديبو هذا نكون البرامج كان حيو حان كيتي كان السياسيون بتقليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام شكرا شكرا